حكومة الدولة دجان كصوماليدا أيها كبلاودي مجالات تجيجا قرشة إيكو أورورنيسو. دان يرد الدربجيف كا مدحوينا الدولة دجان كصوماليدا مدحوينا مصطفى محمد عمر أيها أمر إن الله سميه هوي إيميل أي وحكو برتان. دان يرد عن إلا إلدرن استعمال كماندورية هالنوعية سكلا دوان وزير كحفيز كشقة إياه أرمها برشة الدولة دجان كصوماليدا مدني عبد القادر حاشي محمد أو إسقوا حفيز كهوشاني مسؤول كا أيها ورباهين توجو وربحية وجدة دان يرد عن يوصو أورورين إسلام كان والدين تلا يعرضها نوجو باقي إن soo booqdaan caruurtooda wadooyinka ku dayacna ee haatan loo sameeyay hoyga dadkii darbajiifka ahaa ee magaalada daadsanaa talaabadii ugu horeysay oo bilow ah inaan qaadno ayaa maanta guulno hadaan nahay xafiiska arrimaha bulshada iyo xukuumadda deegaanka taas oo sidii xukuumadeenan sidii deegaankeenan loo aasaasay aynan dhicin in dadka darbajiifta wax laga qabto heer xukuumadeed waxaa maanta marka guul iyo bogaadin oo ah xukuumadda deegaanka Soomaalida in aan soo xareynay qaybtii ugu horeysay ee darbajiifa oo laamiyada daadsan caruurtan idin muuqata oo aan ka soo ururnay laamiga ayagoo koolooyin dhuuqaya ayagoo laamiga jiifa ayagoo tabaalaysan ayagoo dhibaataysan dadkan waalidiintood waa dad Soomaaliya weeyaan waxa la tabcana dadka ugu wanaagsan waa dadkeeni oo khasaarsana oo aan khasaarihi dib uga soo celinayno waalidiinta magaalada Jigjiga ama deegaankeena jooga ee ubadkooda aan halka ku soo xareynay waxaan u sheegaynaa inay soo booqdaan u yimaadaan shalay way dayaceen nolol waxay ku noolaayeen dayacan waalidkii oo nool oo magaalada joogu ilmihiisa dayacnaa xukuumaddiiba u adkaysan weeyday ilmihiinni oo aad dayacdeen inaad timaadaan oo soo booqataan oo aad soo aragtaan noloshii ay ku noolaayeen marka dayacdeen iyo hadda noloshii ay ku nool yihiin waxaa loo diyaariyay caafimaadkoodii cuntadoodii waxbarashadoodii diin iyo dunuwiba marka soo qabanaysin ma ku jirtaa in laga baaro xaq aan xanuunka ku jiraa qorshaha dhexdooda saameyn ugu yeeshay qorshaha aan diyaarinay oo qayb buu ka yahay dadkan markaan soo xareynay maanta wixii ka dambeeya xafiisyada bahwadaagta ah sida xafiiska caafimaadka kale inuu yimaado oo xanuunka covidka uu ka baaro xafiiskii cadaaladda oo sharciyadii dadkan lagu xareeyay sameeyay xafiiska nabadgelyada iyo booliska oo ilaalintiisii iyo daryeel ilaalintiisii iyo sugistiisii amniga sameeyay dhankooda caruurta halkaan lagu soo wada xareeyay ayaan waxaan ka weydiinaa dareenkooda sidee u arkaan noloshan cusub ee u bilaabatay farxaan maxamed xasan inay familkaygu ay ana sharaf badan inay arkaan aniga si sharaf badan si sharaf yar macaan anagu jiro ya oo وجيكو دمنست بنانسان كو سو دشينين انان كو سو نقدو اي فاميلكيغو اي iga yaaban yan doonay waxa la yiraahdaa yaala maxamed axmed yaala maxamed axmed bal yiraahdaa waxa laga soo qabtay amaanagteeda xaray soo ya dhixsano meelaha marka maxaa ku kala fiid waxa uu kala fiidii in xaslaantii naaglaan waxa uu bilaabay wallahi 13 jir ayaan afar dhulka la galay haye mas miirku mu joogin caruurta darbajiifka ayaa ku soo badanayay magaalada Jigjiga mudooyinkii ugu dambeeyay kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar talaabadan waxay noqon doontaa mid wax badan ka tarta baahiyaha dadka darbajiifka Ismail Yasin Star TV Jigjiga